madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawo oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha gobolka Hiiraan oo tabasho ka qabtay qaab dhismeedka dowlad goboleedka Hirshabeelle islamarkaana muddo kasoo horjeetay in madaxweynuhu uu tago magaaladaasi. Kulanka madaxweynaha Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka beesha tabashada qabtay ayaa heshiis rasmi ah, waxaa dhinacyadu ay kaga gaareen tabashadii iyo diidmadii beeshu ay ka qabtay maamul goboleedka Hirshabeelle, iyagoo isku raacay in wixii ka dambeeya maanta ay ka wada shaqeeyaan dhinacyadu midnimada iyo wadajirka ummadeed iyo maamul ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Guudlaawo ayaana waxa uu kaga mahadceliyey odayaasha dhaqanka kaalinta muuqata ee ay ka qaateen in heshiis laga gaaro tabashooyinkii jiray, iyo in odayaasha dhaqanku ay qaateen mas-uuliyad gaar ah oo ku aadan sidii loo gaari lahaa yoolka fog ee wadajirka bulsho ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankan waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed oo ka soo jeeda beesha tabashada ka qabtay qaab dhismeedka maamul goboleedka Hirshabeelle, isla markaana waxa uu qayb ka ahaa dadaallada heshiiskan ee lagu gaaray maadaama maalmihii la soo dhaafay uu qayb ka ahaa kulamadii socday ee lagu qabtay magaalada Beledweyne. Muddo hal sana iyo bilaa qabiilka Hawaalaha oo dadka Hirshabeelle ka dhexaysa ama qabiilaadka Hirshabeelle ka dhexaysa ka mid ah tabashay qabeen siyaabo kala duwana loo kala dhigdhigayay, dood dheer iyo dulqaad fara badan iyo isku tanaasulaad fara badan, waxa Ilaahay qadaray maalintii saddexaad ee lasoo dhaafay madaxweynihii Hirshabeelle in Beledweyne lagu soo dhaweeyo. Dadka reer Hirshabeelle gaar ahaan kuwa reer Hiiraan gaar ahaan kuwa Beledweyne jooga kusoo dhaweeyaan qalbi furan, gacmo furan, si abniya wanaagsan ay kusoo dhaweeyaan. Asigana dee si sharaf leh ayuu uga mahadceliyey soo dhaweyntii. Maantana dee qabiilkii Hawaalaha oo dadka Hiiraan qabiilaadka Hiiraan dhiga ka mid ahay iyo madaxweynuhu waa kulmeen, waa wada hadleen dhowr qodoboon. Hadda inaan aan hebel hebelayaan rabin, kulligoodna wada macquul ahay ayay madaxweynaha ka codsadeen, ayagoo ka raalli gareeyey wixii halkii sano dadka Hawaalaha qofba si u sheegayay, ayagoo ka raalli gareeyey kula heshiiyey qodobka koowaad wixii la soo maray in laga gudbo, haddana la wada shaqeeyo dowladnimada Hirshabeelle ka dhexaysa Hirshabeellena qof walba kaalinteeda ka buuxiso. Qabiil ahaan waxay u codsadeen wax kasta ee qabiil ahaan u codsadeen ay madaxweynaha hor dhigeenna, madaxweynaha kheyr Allah siiyey waa aqbalay, waa ballan qaadiyey asigoo qodob kasta munaasabadiisa ku soo aadinaya iyo sida maaragtay oo ku sharci garooba. Sidaasaa lagu heshiiyey, sidaasaa lagu faatixaystay, qalbigaa laysku furay, waa lays cafiyey, waa lays aqbalay, waa lays iimaansaday. Guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Hirshabeelle mida iyo Hirshabeelle horumarkeeda iyo amnigeeda wixii haddaa ka dambeeya laga wada shaqayn doono, dadkay ka dhexaysaana gacmaha isqabsan doonaan ayaa lagu heshiiyey, lagu faatixaystay. Madaxweynaha iyo qabiilkii Hawaalaha maanta wada kulmeenna, wax kasta ay ka hadleen waa ka heshiiyey. Wixii ka dambeeyay markii wadahadal kadib, dowladdu ay ku guuleysatay in ay Muqdisho u soo dhaadhiciso Jeneraal Abuukar Xuud oo hoggaaminayay jamahadii la magacbaxday kacdoonka gobolka Hiiraan, waxaa si rasmiya dhinacyadu ay u bilaabeen wadahadallo toosa oo sal ballaaran, islamarkaana xal loogu raadinayo tabashooyinkii mid ka mid ah beelaha gobolkaasi ugu badan Hiiraan ay ka qabtay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inkastoo madaxtooyada Hirshabeelle aynan si rasmiya u shaacinin heshiis laga gaaray tabashooyinkii ka jiray dhinaca awood qaybsiga maamulka Hirshabeelle oo beesha degta gobolka Hiiraan ee tabashada qabtay ay doonaysa inay hesho madaxweynaha maamulkaasi. Culin dhacda Siibe, Muqdisho. Hadal.
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland